waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu la socodsiino meesha uu marayo bandowgii saaraa muddo toddobaada magaalada Muqdisho oo ka bilowday 15kii bishii Abriil oo si fiican uga hirgalay magaalada Muqdisho oo lagu yareynayay faafidda cudurka corona dilaaga dalkeena hadda soo gaaray si wanaagsan oo buu u socdaa una socday toddobaadkii la soo dhaafay bandowgu ma haddaana waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan ee ku nool magaalada Muqdisho caasimadda iyo ciidamada ka qayb qaadanayay bandowgaas oo wax caqabad ah aan kala kulmin iyaguna habeen iyo maalin u soo jeeday sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka ugana hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa badan ee uu dhibaatada cudurkaasi u geysanayo uu noo keeni karo waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aano hor leh oo khuseeya bandowga maadaama ay fooda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed muslimiinta boqolkiiba boqol ay sugayeen iyo sidaan u wajihi lahayn u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqaddaska ah gutaan bandowgii saaraa daryeelkooda caafimaadkooda daryeelayay tacliimaadka culimada khabarada ah ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn si aan labadaas ugu keeni lahayn sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan bandowga lasoo hormarinayo muddo 1 saac waxa uuna bilaaban doonaa 7 fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8 fiidnimo wuxuuna ku egyahay 5 aroorti qodobkaas inuu waadax yahay u maleynaya 1 saac baa la soo hormariyay 8 bedelkeedii waxaa laga soo dhigay 7 qodobka labaad waxaa mamnuuca makhaayadaha la fariisanayo iyo inay furnaadaan makhaayadahu maalin oo dhan waxaanse si aan u daryeelo dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan bandowguna u hirgalo makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5 galabti 5 wixii ka bilowda ilaa 7 laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afur u helaan iyo suxuurtoodii makhaayadaha gudaha in la fariisto waa mamnuuc in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc banaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc waxaa la rabaa waxa loo yaqaan takeaway ama qaado oo soco qof walba daaqaday makhaayadu sameynayaan albaab bay furayaan dadku leen buu galiyaa waa kala fogaanayaa raashinkooda qof walba qaadanaya gurigiisu la aadaya arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba inay waxooda hore u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan suxuurtaan bandowgiina hirgalo ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga inay dadkay qaadi jireen muski qaadaan hadduu 30 qaadi jiray 15 qofood buu qaadayaa hadduu 20 qaado 10 buu qaadayaa booliiska traafikada wadooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn maxaa yeelay ma doonayno dadka inaanu gaadiid la'aan dhigno niraahno hala wada xareeyo waxaan rabnaa dadkiina inaanu u danayno oo gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeen shaqadii u furnaato
isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurta ugu dhacin baabuurta kaliya maaha waa baabuurta dadka qaado oo dhan baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii u qaadi jiray tiro ka badan wado nuskeed ka badan wado muxuu ahaa waa la joojinayaa iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa xitaa kuwa maalinta baabuurta ku jirta baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa inay u hoggaansamaan dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dawladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo si annagu dadkeenna haddaba shaqadoodii iyo quutulyoomkoodiina u raadsadaan isla markaana cudurkan looga hortago oo weliba ayaamahan dambe aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas yacni ujeeddadoodu waa taa qodobkii ugu dambeeyo aan rabaa inaan wax yar ka taabtano waxa weeye waxaa jira dhalinyaro yaryar oo waddooyinka habeenkii ama kubadaha ku cayaaraan ama muxuu ahaa si kale ha u soo jeedaane oo laamiyada marka baabuurta ka tagto carruurtaas waalidiintooda iyo xaafadaha guddoomiyaasha degmooyinka taliyayaasha saldhigyada degmooyinka waaxyooda kala duwan waxaa la rabaa si naseexo leh in carruurtaas iyo waalidiintood loo sheego oo dadka lala hadlo oo dadka la gaarsiiyo danta laga leeyahay waxa dadka in la gaarsiiyo yacni waxaan loo samaynayaa inay dantooda tahay oo ay idinla fahmaan oo waxa loo yaqaano community policing boliisku ma jooga xaafad walba luuq walba ma taagna waxaan rabaa dadka shacabka ah iyo degmada iyo waaxyaha inay ka howlgalaan oo dadka wacyigeliyaan dadka in la wacyigeliyo dadka wax loo sheego ummadda Soomaaliyeed waa dhigan nugushahay ummadda Soomaaliyeed wax loo sheego way eegtaa wuxuu hadduu macquul yahayna